حفلت لغو ماموس يا أسبوع عيارها حلقة حقاقو كسعون يا كولومبوس وهايو أي حال لغو قبت هوتيل كهيلتون مقالة دا كولومبوس وهايو حفلت دانو أي سوء أبابلين يو أمريكان هيريتاج سبورتس ليك وحابا المرينك لقدسين لغو دونسيي عيارتو دي أغو ونهكسنيد مامولكي سوء أبابلين برنامج كني إي وليبا قار كمي دا داتك أو دق دقاقا أرمها بلوشادا إي كونول قبل كني أوهايو برنامج كو حقيبتو دكا قادن إي فنانين إي مشاكي ليستيال كواس وصو بندقة يشيكو ينكو آدن أهمية دا إسبورتسكو أولي يهي آدنها يسيدو وقبعية مسكحدا قبي أهاندد كي كهدلي وحي كسيناين إن لو باهن يهي إلا بدباديو تيلاشكو كوري ودن كان عما كودشي كواس ووجه يحالة دا آدو آدك إسبورتسكو ووضيقة دا كليه ويكو بدبادي كران برنامج كنا وحا أودعي سيدتان وحا ديبو صور نقضي ومرك العقاية دا كو يستاقي عياري حقاقة أوهايو سوبر كاب مركان وحا ان ارتاي نو سوت غليي انيو افكودا كو هادلاي كانا ميدا اوركي نيو امريكان هيريتاج سبورتس ليج وال ما سنتي دمان دد كسو قبي غلا حفله دن قيمه هي قايا له او سو قابن قابيان غودي قابن قاودا او كو كيهي افتي عبد الحسن اشتروا حوش فياد بخبخاني دروغبا ee ninka la garacde iyo aniga ahmed kaaba hafladu waa front tahay waana bilaabi doonaa raali hada waa soo daahanay xogow waqtiga technicalityga ee hafladu no front tahay haydani waa mar koobaad ee ma aha hay'ad siyaasadeed ee tabaan hawlo badan baa jira oo baahan laga shaqeeyo magaaladeena organization kani waa organization ugu talagalay inuu adeego bulshada Soomaaliyeed gudahan ay ku dhaqan Columbus haayo gaar ahaan inda yarta en sida ku xusan magaca en waxa ku xusan sports league ba ku jira en sports oo kaliya kuma yakaan doonta hadii la hayd moo en hawlahaan u qorsheynay ee gudahan wacyi gelinta guud ee dhalinyarada oo marka wacyi gelin aanu sheegayna dabcan en waxa kamid ah wacyi gelinta hidaha iyo dhaqanka oo number 1 ka ah akhriska quraanka ona buruka ee sportska inay dadku sportaan la soo keeno in sifa kasta la soo keenin karno insha Allah doon ka shaqeyn doona en intaas waxaan raacinayaa in hay'adani en ma aha hay'ad ku sultan cid gaar ah waa hay'ad loo dhanyahay aniga kamida asxaab kalo ee madasha fadhiyo oo kamid yihiin en qorsheedna yahay inaanu si simida anagu shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Columbus oo hay'ad munaasabadan Cobb Night tournament tiga hayd dhalinyarada loo qabtay muddo dheer baa la qaban jiray Columbus sida abwaan ku sheegay degmaduna mar waliba waxay u taagantahay waxan hormuudka ah barnaamij leh hada New American Program oo arrimaha civic engagement tiga iyo leadership development tiga iyo qayb ka mid ah social services ka adeegyada bulshada u baahan tahay gacan ka siiya muwaadiniinta halkan degan Columbus residents-ka ah gaar ahaan dadka muhaajiriinta oo in ka badan 120 qowmiyadood ay qayb ka yihiin dhalinyarada waa laf dhabarka bulshada meel kasta oo ay bulshada joogto ay degan tahay kan dhamaan bulshada Soomaaliyeed halkan caawis ku timid waa salaamaya aan intention kaga ma aha halkaan ka campaign gareeyo aan waxaan u imaaday inaan support gareeyo aan dhalinyarada sportiga aan dhalinta islaatay iyo da'yartaba shaqaalaynta iyo shaqada shaqo abuurka ee sportigu waa wax kaliya ee da'yarteena ka sii jeedin kara aan ama u horseedi kara aan ay qayb ka noqdaan bulshada ayaga oo noqonaya mustaqbalka dadka hoggaaminaya naftooda hoggaaminaya familyalkooda hoggaaminaya dhalinyarada kale ee ka dambeysa waxaan nahay magaalada bishii markay u yartahay 10 dhalinyar aasta laba wiil gudgari laba gabdhood gudgari laba wiil aas magaalada waxaan nahay 20 wiil shan iyo labaatan wiil toban wiil hal mar intaa la isku xiro sidii xoolaha xabsi la dhigo in laga daba tegin
odayadii dhalayna waa kuwan halkan bay damaashaday ana caawa waxa weey maadeen waxay dhahayaan waa tumanay naaga raali waa adigu ma jeedayna dar laakiin way wada joogan bal talada waxad ku dartaan isku bay iman maysaan markaad isku timaadaan warintaaso markaad tagto daalas baan tagay barrowta geeri xabaalaha waa dhex maray waan soo duubay qofka u yaree ku aasan baa dhowr iyo 80kii dhashay dad waaweyn oo tusmay iyo intii ka horreysay halka ku jira Columbus Ohio haddaad tagtidna 88kii waxay dhashay qofkii dhashaa ugu weyn dadka meesha ku aasan caruurtii aad la soo qaxday inaad halkan keenteen oday walba inuu yaro dhuunto Afrika tagu islaa yar halka ku guusashay daankii Frida lahaa ilmo yar meesha ku dhalo daydin ma anfacayso aabba kasta oo halkan jooga iyo hooyo kasta oo halkan jooga anay ila mid yihiin ani odayga ilmo yar rabo Afrika ku dhalaayo kuwaas baa ay aasi buu yidhaa baan u malay kuwii aan aan dhalin aan la kadidin oo halkan ku hayo hooyo walbana waa ila mid war damiirka la idinka qaadiyay amba in noqono oo imid halka xabad u jirto ku dhimanno ku dhamaano waxa kale maani comics ku waxa maanta joognay caruurtana fursad bay u helaan runtina ku ciyaaraan farxadna waxa uu tahay runtii in aan fursada la heli doono runtii comics kuuga iyana xiriir la dhisan karno barnaamijyo badan sababta ay ku tahay soccer ka waa sport aad u koraya mareykan sababta soo tiin soccer ka sport la ciyaaro ma hada runtii sport ma aha level ku taagan yahay baseball iyo football iyo marka laakiin si waxyaariyasha runtii state house kan ayaa ka wadna waxa waaye dhaqaaloyin badan runtii xaramayn la geliyo soccer ka sababta ay ku tahay saaka bulshada waxa ku soo baranaysa runtii dad oo especially wadamo kale ka yimaaday immigrant population ka oo aad ugu ciyaara sportiga wadareen ka tisaa America iyo bulshooyinka laga imaanayo marka waa wax aad soo badan yar runtii marka waxyaalaha ku faraxsanahay waxa ka mid ah runtii waan rajaynayaa runtii nasiib ballaarna insha Allah marka waxa maad celiya young africans runtii oo ku guuleystay oo hambalyeenaya ayaga sportiga waxaad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee run ahaantii qaybta aadka u baahad weyn oo ku leeyahay maxaa yeelay sportigu waa kohortag waay kohortag macnaheedu waxay tahay maaragtay waa wax waa balwad ayada ku diideysa inaa balwada kale yeelato dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ugu weyn baahida ugu weyn oo sportiga uu qabto koobka Soomaali waxa leeyahay garoonkaas oo run ahaantii loo baahan yahay mustabaca Soomaaliyeed ee magaaladan degan ee maaragtay qof iyo qof walba oo ka naxaayo dhalinyarada Soomaaliyeed raalna hadalka ku dheeraaday in maaragtay ay loo baahan yahay in loo istaago sidii maaragtay garoon weyn loogu heli lahaa ee caawaan dhaho runtii markii ugu horeysay oo xaflad kalkacsan oo sportiska oo aan arko waaye waa ku faraxsanahay in tiimka soo abaabulay madaxda aanan magac sheegayrin Soomaali waa iska aad badan tahay magaciiga macaw iloodiyaal idheen marka sida uu yarka walaalkayga sheegay waxaan leeyahay hal mar hambalyo wax kasta waxa laga maamulaa sportiska waxa ogtihiin horumarka anaga ciyaal xamaranahay aad isku kululeysanaa balooniga asal dheelnaa waa isdaqarnaa waa iska badinaa markasto waxaa hogaminaya waxyaabaha hogamiyo waxa kamid ah kubadda marka arinta maanta caawa halkan loo taagan yahay wax aad iyo aad u fiican marka waxaan leeyahay oh guys I have been going to do oh guys I have been going to do It is the duty of us to ask ourselves what religion is so, what is religion? Is the holy bar, is the holy bar. Waxa waye aniga 2005 English digin jiray raal ahaad adinka waxa waye bro aku hadashay English kiina. Alaabta hadda leway mugtay my nigga iyo marka waxa waye alaabtay isaga tuurna It is the duty of us to ask ourselves. I would joke with my nina haga, like a waqtigu xogaa waa yar yar moosa. Runtii aniga nin very emotional Somali. Nimba maalo di weydii wuxuu yiri, "Yo adi madaxweyne kasta ma hawta gartaa?" Inta soo martay waa taagarsana, sababtoo ah wadankayga aan jecelahay. Madaxweyne aan adu successful noqon. Waa Soomaali ma. Laakiin Soomaalida qabiilada baabaysay waxa dib noo dhigana waa qabiil maanta annu sheegay 1978 oo 79 ma ahayd ma qabi aan Saudi Arabia ahay ana Soomaali jaamacad ka dhigtay aan ka tagay markaan tagay wallahi markaas ay ugu horeysay qabiil ah
أنت كور رسيو حنا صوني صومالي أنا هيا الحمر أسكا مركا قبيلة صومالي وحباب عشوة نو هذا ما ندعو يقول مركا تقالوا دعان سكاي أيضا العرارة لقحاية شنو ما قلت لك تاذا هيا نن نمسور راعي وتروح توي نك نكي حاليري لم يسوي تي لا عقل بينك حوجان لوك اللي قال نكي واسك قيش وريا صومالي يا صومالي يلي مكاي فجيل واحد فجيل هو وريا مسلم يا مسلم يلي مكاي فجيل دفقوا هذا عرايا بركة نبي وري وريا وقادين أطول مستوي هذا بيش عرا يوتن الصوص ويا وما كنت قال دي على كده بركة هالك أسأل شو قلنا مسلم تنبي واحد لقمة إلا صومالي واحد لقمة إلا لكن يا هبل تاع دير هذا كل واسو كعيسي magacayga waa professor muuse ee caaw waxaan halkan u imaaday in aan kala soo qayb galo xafladan caaw ee lagu soo xatimaayo ciyaarihi noo socday muddo isbuuc ahayd ee ka daawanayay TV ga runtii ahayd mid aad u qurux badan ee mahadnaqi waxa uu maleeynaa garca da qaatay marka runtii muhiimadu waxa waa in aan dhaho you guys did good job masha allah shaqo fiican baa qabteen waa loo baahan yahay ciyaaraha noocan kale in la qabto ee saddex galka bulshada waa sportiska sida la socotaan adduweynaha marka la daawanaayo ee World Cup ka kale dadka iyagoo luqado kala duwan ku hadlaya bay waxay fadhiyaan one stage all in one stage laakiin isma fahmayaan hal luqadana kuma hadlayaan waxa kaliya isku fahmayaan maxa waaye ciyaartaas isku fahmayaan marka waxaan leeyahay ciyaartu waxa waaye the only international language anaga dana isku fahmi karno marka waxaan leeyahay la sii badiyo ee dhalinyarada waqti badan hal galiyo gabdhana hal u soo dara sanadka dambe insha Allah aad baa u mahadsantiin si gaar ah si gaar ah ugu mahadcelinaya walaalkay Cabdi Xasan intii kale waxa qaatay my brother garcade marka uu saxmay gudiga hawsha ay qabteen waa hawl lagu faano maxay yeelay wiil dadisa waxay istaad la dhahay dhahay sabab jiraa وحبنا يوان إذا كدعونا عيارينا اللايف علشان حول شقيق قبتان وهو اللغو فرحه واللغو فانه قد جينا مركب حالينا قد ديقة مروال بوان إذن قرب تاقلنا سوما أذركنا أذركنا نوحناك إذا أذركنا waxa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan geeska Afrika iyo magaalada Mombasa lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhismaha guriyaha Wavemark Property Limited oo ka mid ah shirkadaha ugu magac dheer dalka Kenya gaar ahaan magaalada Mombasa ay idin diyaarisay guriyo casri ah oo dhismahoodu idin cajab gelinayo marka ay ishaadu qabato kuwaas oo ku yaala xaafada Yeelye ee magaalada Mombasa shirkadda ayaa idin haysa mashruucyo kala duwan sida mashruuca guriga casriga ah ee Kasbin oo ah guri casri ah kana kooban 200 qolka shaqaalaha ilaa 400 qol shaqaalaha gurigaano si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh kuwaas oo ka mid yihiin swimming pool gym meel lagu caweeyo ku taala dabaqa 12aad kaas oo isla markiiba ishaad u qabanayso badweynta India una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyo gurigaana waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan security 24 saaca backup generator sidoo kale shirkada Wavemark Property ayaa waxa ay ka wada xafada yeli magaalada Mombasa guriyo kale oo lagu magacaabo Wave Christie Resident adigoo ka helaya 200 qolka shaqaalaha 300 qolka shaqaalaha 4 qol oo dubla kis ah iyo 5 qol oo dubla kis ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyay qalabka lagu dhisay guriyaha ay shirkadu idin kaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar adeegyada kale ee gurigan Wave Christie waxaa ka mid ah tree lift high speed meel caruurta ay ku ciyaarto gym maqaaxi casri ah iswiin boolis ugu jira rag iyo dumar haddaba xafiiska shirkadu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza dabaqa 6 Links Road Yeelye Mombasa wixii faahfaahin kale xariir nambarada shaashada idin kaga muuqda